waxaan ka jawaabayaa su'aasha ah maxay literacy-ga muhiim u tahay. Maxay tahay literacy-ga? Literacy-ga haddaan soo koobo waa akhris, qoraal iyo hadal. Ilmaha waxa ugu muhiimsan oo nu samayn karno markay noqoto waxbarashadooda iyo dhismaha maskaxdooda iyo carbinta hadalka iyo hadal barashada iyo fakarka iyo dada dhaqanka macaamilka dadka inay sheegan karaan waxay rabaan, inay cabiri karaan, inay qori karaan. Intaba waxay isugu soo ururaysaa literacy-ga. Marka literacy-ga waxaynu gelin karnaa nolol maalmeedka. Markaad ka fakartid literacy, waxaad ka fakartaa qoraal, hadal iyo akhris. Muhiimadda aad sameynaysid marka waxay tahay saddexdaas inaad badiso had iyo goor markaad ilmo la shaqeynayso ama ilmahaada ama ilmo kale aad la shaqeynayso. Waxaa aad maqla akhrisku inuu muhiim yahay. Akhrisku wuxuu muhiim yahay koritaanka bini'aadamka. Shan qaybood bay ka koraan haddii la eego human development-ga, domains of development iyo qaybaha koritaanka. Waxaa kamid ah shanta qaybood waa maskaxda oo qofku ka koro, waxaa kaloo kamid ah jirka inuu ka koro, waxaa kaloo kamid ah hadalka iyo luqada inuu ka koro, waxaa kamid ah markaas waxaan la yiraahdo social emotional oo dad la dhaqanka iyo nafsiyan qofka sida nafsadiisa ula macaamilaya emotionskiisa iyo dareenkiisa gaarka. Akhriska wuxuu dhisi karaa shantaba, maxaa yeelay wuxuu dhisayaa kelmadaha qofka uu garanaya iyo vocabulary-ga uu ku cabiri karo dareenkiisa. Wuxuu dhisayaa maskaxda iyo caqliga. Wuxuu kaloo dhisayaa macaamilka, xataa markuu cayaaray dadka kale ula macaamilayo dadka kale, ilmaha kale ula wax kala qaybgalaya. Qayb walba oo qofku ka koro casharkan cilmigan aan ka hadlayno oo literacy-ga ah, oo ah wax qof walba oo ilmo la shaqeeya uu samayn karo, literacy-ga waxay dhisaysaa ilmaha qayb walba oo noloshiisa ah. Markay intaas isu tagaan oo joogta akhris iyo hadal uu ilmuhu u helo, aqoontiisa inta noloshiisa uu yaryahay iyo inta dambaba maskaxdiisa iyo aqoontiisa aad bay uga dhismaysaa. Waa horumarka ugu fiican oo ilmaha inta yaryihiin ay tahay in lagu bilaabo. Sababtu maxay tahay? Inta qaybood oo bini'aadamku ka koro, shanta qaybood oon sheegay, hadday noqoto caqliga, caqliga saddexda sano ugu horeysa maskaxda qofku intaas uu koraya, laakiin maskaxdeeda korriinkeeda iyo maabkeeda iyo qaabkeeda wuxuu samaysmaa saddexda sano ugu horeysa nolosha. Saddexda sano ugu horeysa ayay maskaxdu dhismataa. Sidaa awgeed akhriska iyo qoraalka inaan wadno oo aan fursado badan bixino, taas muhiim bay u tahay. Luqadda dhismaheeda iyadana shanta ilaa lixda sano oo ugu horeysa ayaa korriinkeedu xooggiisa badan u samaysmaa. Lixda sano ugu horeysa, haddii qofku kasoo qaad luqad cusub wadana intuu tago uu luqad cusub barto, lixda sano ugu horeysa wuxuu noqon karaa qofkii afki hooyo kale inay luqadaasi tahay. Laakiin hadduu barto luqadda lix sano wixii ka dambeysa, uu baran karaa isagoo da walba, ilaa xataa qof weyn uu baran karaa, laakiin afkii hooyo ma noqonayso. Qofkaas wuxuu noqonayaa qof lahjad ama luqadiisa la garanayo inaysan afkiisa hooyo ahayn. Maxaa yeelay afka hooyo hobaalada iyo ku habida iyo haynta iyo macaamilka intaasoo dhan waa shanta sano ugu horeysa dhismaheed iyo aasaaskeed. Ma la caawin karaa inay ilmaha luqadooda iyo literacy-gooda dhisanto iyagoo ka yar iyagoo ka weyn lix sano? Haa, waa la caawin karaa. Iyadana waxaa lagu dhisaya akhris joogta ah, hadal joogta ah, iyo qoraal hadduu qabatimi karo uu soo weynaaday. Ama hadduusan qoraalka samaynin, xirfado qoraalka u diyaarinaya oo gacanta laga qabanayo oo indhaha iyo gacanta xiriirinaya, hand and eye coordination oo aasaas u ah akhriska, ayaa la siinaya even markuu ilmuhu yaryahay. Marka akhrisku sababtiisu waxay tahay inuu aasaas u yahay dhismaha dhinac walba, ilmaha maskaxdiisa jir iyo systemkiisa dhan iyo horumarka noloshiisa inay aasaas u tahay. Taas waa mid. Tan kale oo ku xigta markaas waxay noqonaysaa sidee baa ilmaha wax ugu akhrinaa, book sidee baanu isticmaalnaa, waxaan la yiraahdo book use-ka ama book sidee baan ugu akhrinaa, lacala haddaana luqadda ingiriiska aqoon, ama sidee baan uga dhisaa literacy-ga. Waxaan odhan karaa maadaama luqadda literacy-gu akhris iyo qoraal iyo hadal ay tahay,
midka ugu culus oo literacy-ga ku bilaabato waa hadalka, waa oral language-ka. Waxa la yiraahdaa oral language-ka qof walba ibni aadan oo hadli kara wuxuu fursad u leeyahay inuu u isticmaalo inuu ilmaha luqadda uu ku dhiso, heese joogta ah, hadal joogta ah, tilmaan iyo macnayn wax kasta oo ilmaha uu arkayo si joogta ah, conversation joogta ah. Taas luqadda ilmaha iyo literacy-ga aad buu dhisayaa. Markay noqoto buugga isticmaalkiisa, waxaan rabay inaan idin tuso, waxaa jira buugaag aan u baahnayn xataa ingiriis qofku inuu yaqaano, oo ah buugaag sawiro leh oo aan hadal ku qornayn qoraal ah, laakiin sawiro keliya ku qoran. Hadda buuggan oo kale waxaa la yirahdaa The Red Book, wuxuu ku guuleystay price-ka ama aqoonsiga ilmaha sheekooyinkooda, aqoonsiga ugu daran oo ugu waaweyn oo la yirahdo Caldecott, oo ah aqoonsi aad u weyn oo qofka buugaagta, dadka buugta qora ay helaan. Marka laakiin kelmad kuma qorno, waana buug noocan oo kale ilmaha ka dhisaya vocabulary, because waxay kuu suurta gelinaysaa adigu inaad hadalka geliso adiga macnayso wiilkan meesha maraya, aad ilmahana su-aal ka weydiiso, maxay kula tahay meeshan waxa ka jira, maxay tahay wiilkaa meesha maraya xaggee buu socdaa, inaad u tilmaanto guryahaas maaragta dirishadaha waaweyn iyo dirishadaha yareeda, alla maaragtaa baabuurkaas meesha taagan oo sii socda, baabuurkaas waa buluug, halkaas boostada boxka lagu ridayna waa buluug, kana waa buluug, kalarkaa maaragtaa brownka, waxaan u malaynayaa baraf inuu daayo. Waxaasoo dhan ilmaha markaad u sheegto kelmado horle ayaad madaxooda gelinaysaa, inkastaysan buuggan uusan kelmad aysan ku qorayn, laakiin sheekada adigaa wada. Allah wiilkii yaraa un hadaayo soo aragnay oo meeshaas marayay, intaad ku laabatay beejka horeeto ayaad oranaysaa wiilka hadaayo aan aragnay waa kaasaa haddana halkan u maraya, meey kula ta iskuulna u socdo, talo iskuul siday u dhigtaa, wiilkii u cayaarayana waa kan. Buuggan oo kale sidaan aray wuxuu ka mid yahay noocyada buugaagta ilmaha lala wadaagi karo. Waxaa jira oo kale buugaag iyagoo dhashay ilmaha loo bilaabi karo oo la tusi karo oo macnaynaya waxyaaba ilmuhu ishoodu qabanayso oo si wanaagsanna ay u dhowri karaan. Oranaysa arag ilmahaas carabka soo saaraya ma kula tahay inuu sili yahay ama iskaca cayaaray. Xataa beebiga buuggan oo kale waa loo akrin karaa, arag cunugan waxbuu ku dheegagsan yahay, midkan arag qoslaya, alla kan cunugan yar wuu ooyayaa, oo midkana waa qosliya. Talo gabadhaan maxaa ku dhacay, way caraysan tahay gabadhaan, hooyadeed amay ka maqan tahay. Gabadhaan wejigeeda haddaad eegto waxaad moodaa inay walwalsan tahay, waxay la walwalsan tahay bay kula tahay gabadhaan. Xataa waxay ilmaha baraysaa dareenka qofka Ilaahay geliyo oo kala duwan iyo tilmaamahooda, fiiri wiilkan soo jeeda hurduu ka soo kacayo, faraxsan awake ah, iyo arag midkan hurdaysan, cunugan hurdaysan bal fiiri. Waxaad u isticmaali kartaa home language-ka oo ah afkeena Soomaaliga iyo English ayaad isugu dabaqi kartaa haddaad doonto. Waxaa jiri kara sidoo kale buugaagta noocooda, waxaaba jira kuwa aan lahayn sawiro oo la yiraahdo pictureless books, oo sheeko qoran ah laakiin aan ahayn sheeko picture leh. Kuwa noocaasna way jiraan. Waxaa dhici karta buugaag ilmaha xayawaanka kala duwan aysan fursad u helin inay arkaan, iyo waxyaabaha novel words-ka la dhaho oo maalin walba ilmuhu aysan arkaynin, inay fursad ay ku arkaan ay ka helaan buugaagta, oo ilmaha kelmadaha yaqaanaan ay sidaas aada ugu koraan. Ilmaha kelmadaha badan yaqaana markay iskuulka bilaabaan way ka horeeyaan, waana ka successful noqdaan ilmaha aan luqadda aqoon. Qaar baa markay yimaadaan waxay la imaanayaan kelmado kooban oo dhowrkuna, qaarna waxay la imaanayaan kelmado 10,000 ilaa 12,000, qaarna halkan fariiso, waxaa samee, kelmado yaryarun baa lagula hadlaa. Markaas markay iskuulka bilaabayaan fasalka shanaad waxay imaanayaan iyagii oo aan wax badan cabiri karin. Marka ilmaha joogtada loogu akhriyo markayba iskuulka bilaabaan, aqoontooda way ka dhisan tahay, maxaa yeele way ka kelmado badan yihiin, wayna ka khibrad badan yihiin, maxaa yeele khibrado badan iyo adduunyo badan bay kasoo arkeen buugaagta. Waxaa jira buugaagta waxay marmar
كو سورتا قلنيان المها إناد أد أم عنيسو كبسو قاد وح أي مريان أما مرحلة دي كسو قيين سيدا المها الكهوي كرد عن سوما الكه مركي لغلقان يانو كل هذا بوكن وحو كهاليا الدنيا دي سيدا كلا دوانو المها مركو إلي كرد عن سيابها كلا دوانو الله سمي إنه وحان رنجرنا مركا المها إلي كرد عن باشا انتي اللي طورة ماشا تكرد لتي لين عيدة آدو كلا مركو وحال إيجي الدنيا كلا دوان سيدا يالان مركي المها أي الكا كرد عن قاربا دو دو ببرك انت هوستي دي قليا هدونا اللي يراه قف باقاتي أو توث فيرجي باقاتي ولا عقل سيا قاربا إن الدنيا دا قار ماله هذا كلا كوا أيا وحا كرد عدا قوار مالا أو كلا ودنكا برك انت هوستي دي قليا يجو مرة هيان إن توث فيرجي أمريكا اللي غير هذا لكن مدل يراه هذا إل راتون أيا يماذا أو برك انت هوستي دي لعق وبتكا ودنك هيشي وحا كرد عدا إليقا مركي وإلمو كرد عدا إن guriga korkiisa saqafka intii lagu tuuro la dhaho red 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 waxaan ku seenayaa ilig qorxoon in ayaan ku seenayaa iligii xuma oo horan waan tuureyna marka waad arkaysaa dhaqamadu way soo dhawayn weyna kala gadasan yihiin laakiin bal qiyaas cunugii ilig ka dhacay oo waxan oo khibrad iyo adduunyada noocyada kala duwan ee ilkaha qofka markuu ka dhaco waxyaabaha la sameeyay ay seenayso midda ugu horeysa ilmaha adduunyada oo dhan inay maraan waxa uu maray oo ilmaha iyo dadka dhan ilkaha ka dhacaan xiisad gaar ah iyo jawi cabsi lahaan kara ayay wax siinaysaa oo wax lagula wadaaga adduunyada dhan qofka ilkaha way ka dhacaan sidana waa lagu dagaaldaga ilmaha markay ka dhacaan waxaa la mid ah ilmaha markuu iskuulka bilaabayo intuusan iskuulka bilaabanin for example waxaa heli kartaa buugaag ka hadlaya iskuulka marka la bilaabay iyo waxyaabaha ka jira waxa uu cunugaas iskuulka tagaya isagoo fahamsan iskuulka waxaa laga filan kara kuma cusboonaanayso marka waxaan kaloon idin tusi lahaa sheekooyinkeena soomaaliga haddaadan xataa ingiriiska aadan akhrin ama aadan buwaagta isticmaalkooda u badnayn waxaad ku dadaalaysaa inaad afka uga sheegto oral language iyagoo sheekooyinkii aad ku kortay ama aad taqaanin afkeedna wuxuu aad hodan uga yahay sheekooyinka nooc walba marka inaad hadda qeyb libaax oo kale noocyada kala duwan oo sheekooyinka inaad uga sheekayso aad taqaanid sheekooyinka aad taqaanid inaad uga sheekayso ayagii oo bilingual ah hadda buuggan oo kale buugyada buugaagta noocyadeed waxaa ka mid a bilingual books oo dhinacna ingiriiska ka dhisaya oo sheekadii oo english u sheegaya dhinacna soomaaliga waxaad yeeli kartaa af soomaaliga inaad u akhriso haddaad af soomaaliga taqaano ingiriiskana inaad aad isku daydo haddaad u akhriso amaad akhrisid ingiriiska labada luqadood si ay fursad ugu helaan buugaagta waxay samayn karaan mararka qaarkood waxay ka turjumayaan nolosha iyo xaaladaha nolosha ilmuhu ay marayaan waxaa ka mid oo kale hadda buug sidana the relative scheme isaga laftigiisa waa buug price helay oo aada loo aqoonsaday wuxuu ka hadlayaana waa reero guuraya ama reero meel intay ka yimaadeen reerahooda kale soo salaamaya buuggan oo kale innaga hadda dhaqankeeda buuggan waa buug old ah oon aada u jeclahay oo nin badan isticmaalay marka aada buduug u yahay marka wuxuu ku tusayaa reerihii intay one place ka tageen another place tagay sida innagoo kale ilmihii markaas wuxuu bilaabayaa inuu wax isaga khuseeyo oo sawirka uu iska dhex arki kara noloshiisa ayaa gelaysa dadku meel intay degan yihiin ayay ka tagaan oo meel kale tagaan oo ay fahmaan sometimes reeraheena kala deganaa gobolada kale oo kala duwan ama qaarba wadan degan yihiin in ay jirto isu tag iyo kala maqnaasho waa fikrad aada u weyn oo hor loo ku abuuranta ayay noqonaysa hadda reerkan markay samarka tahay relativeskooda ayaa u yimaada waxay ka yimaadaan magaalo america ka mid ah waxay kasoo tageen oo ay safar dheer usoo galeen meelo ay deganaayeen eriyadii purpleka ahaa oo ay ka bixi jireen waxyaabaha la gurto oo fruitka oo kale iyo miraha oo kale ay ka bixi jireen agagaarkooda grapeska waxay lahaayeen gaari station wag ah oo gaarigaas dad badan baa fuuli jiray waxyaaba ay kasoo ururaan cunooyinka qaarkood kala nocnooc ah sheekooyinkan
cunadii waxay ka hadlaysaa cunaday soo qaateen, sahanka intay sii socdeen, safarka ay soo galeen, cunooyinka ay wateen. Waxay ka hadlaysaa aakhirka reerkii markay isu yimaadaan waxa dhacaya, reerkii farxad iyo joyful iyo ay farxad markaan isu tagno kale, reerahenan kala maqneen, wixii farxad dhex maray iyo wixii dhacay oo dhan, iyo heesihii iyo boodboodkii iyo intii laysla joogay, aakhirkiina reerihii oo laabtay, oo gurigooda ku laabtay, laakiin og reere inay meel kale u joogaan oo xiriir hor leh oo joogto ah ay wada leeyihiin, markay u tagaan buu sii adkaanay xiriirka. Waxaan idiin sheegay muhiimadda akhriska ay leedahay, sababta akhriska ay u dhisayso ilmaha iyo aqoontooda. Waxaan ka hadalay bugaga kala duwan iyo noocyadooda. Waxaan ka hadalay in qofka xataa hadduusan luqadda aqoonin, oral language-ka ay aasaas u tahay literacy-ga, waxyaabaha kala duwan oo buugga uu isticmaalayo qofku, jadwal joogto ah, hadal joogto ah, wadahadal joogta iyo wax akhris joogta iyo buugoo la fiiriyo. Midda ugu dambeysoon idiin sheegay waxay tahay inay jirto wax la yihaahdo book rolls, oo buuggiise uu shaqeeya buugga, inaan barno. Waana waxyaabaha ilmaha laga fisha inay yaqaanaan iskuulka markay bilaabayaan. Marka book rolls-ka buug walba oo jira wuxuu leeyahay title, ayuu leeyahay, oo kolleyba mawduuci iyo wixii uu ka hadlay titleka mar walba uu leeyahay. Laakiin waxaa xiisale oo kale, buug walba oo jira ilmaha waa loo sheegayaa marka la eego bugaagta inuu qoray qof author ah, oo buug walba book rules-ka inay tahay buug inuu qof qoray. Jildiga ugu horeeya bugaagta English-ka inaan ka akhrino from left to right, inaan ka akhrino carabiga wuxuu noqonayaa from right to left, laakiin English-ka waa book rules-ka in la fahamsan yahay left to right inaan akhrino. Halkan uu ka bilowdaa dhinacan baa loo akhriya bugaagta, inuu title-na leeyihiin, author-na uu qoray, inay fahamsan yihiin. Marka aqoonta ay leeyihiin inuu book rules-ka jira xataa waxay anfacaysaa imtixaanka ugu horeeya markay ilmuhu kindergarten ka bilaabaan oo laga qaaday. Waxaan rajeynayaa inaad videohan aad ka qaadateen wax fikrad ah. Waxaan rajeynayaa intaad baxdaan inaad go'aansataan ilmaha inaad u joogtaysaan akhriska iyo bugaagta fiirsashadooda iyo hadalka oo la siyaadiyo, lala hadliyo ilmaha, wax loo sheegayo oo wax la tusiyo oo loo tilmaamayo, meelo kala duwan la geynayo, library-ga oo kaar iyo membership laga qaato, stories-ka library-ga ka jira oo lagu xirmado oo joogta loo ilmaha loo geeyo. Waxaad arkaysaa ilmo aada u caqli badan oo wax walba tilmaami kara. Runtii maaha inuu ilmaha kale caqligiisa uu ka badan yahay, laakiin waa ka khibrad badan yahay. Isku mid maaha ilmo intaasoo akhbaar iyo information madaxiisa ku jirta oo soo celin kara iyo ilmo aan khibrad lahayn isma laha. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen videohan. I hope inaad literacy-ga aad u qaadataan wax sida daruuri ah oo aan laga maarminin, insha allah.